bulshooyinka heer ciir gaabo ayaa ka hadlay mudaharaad la sheegay inay kaga soo horjeedaan xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo beeniyay mudaharaadkaasi iyagoo halkaasii taageero ugu muujiyay xisbiga wadani iyagoo isla markaasina cambaareeyay xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyo waliba bare saabka gobolka sanaag axmed cabdi falay waxana hadalladoodii ka mid ahaa oo kaadharka waraaqihii aqaadeen kaadharkii aanu idinka qoranay noo kaalaya waxa weeyaan waanu tagnay halka fooda ka bilaabatay wax oo kaadharka waraaqihii aqaadeen kaadharkii aanu idinka qoranay noo kaalaya waxa weeyaan waanu tagnay halka fooda ka bilaabatay waxaanu suunba ka yimi ayba ka timi kaadharkiina waan laga xireystay way naga maqan yihiin waxaanu leenahay arinta waxa ka dambeeyay ku wareejay yiri dadku yey dib u bixin oo askarta u adeegsaday waxa weeyaan waxaan leeyahay sida falayd ba ka dambeeyay muusa bixin waxaan leeyahay falayd fangaraantiisa waxba ku qabarmayso gobolka sanaag cod kuma lihid oo anagu xukuumadda Soomaaliya aanu sheegayna maxay tahay dibka soo dhacda oo ay ugu dambeysay tii maalinta dhawada caruuraha iyo masaakiinta badka la tubay inuu ka dambeeyeen mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin balasaabku dadka arkaysaan ee halka ay isugu yimi ee dumarka iyo ciyaalka iyo wax walba leh ee aanu anagu raggii nahay ee mas-uulka ka nahay waxaanu leenahay gabadhaas iyo bare saabka dhibaatada iyaga waxaanu leenahay kaadharkaya haddii dowlad cadaalad jirto oo Soomaalilan dee ha naloo keeno alaya meel baa lacag laydinka siinaya haddaanu tagnay waxaanu u tagnay siyaasad waxaanu u tagnay dad cay iyo canjarafa wada waxaanu u tagnay dad nale dareera dantayadi waa fishanay kaadharkiina waa nala ka xiraystay oo nala ka qaaday waa nala ka siiyo waa ka doonaynaaye dadka lugooyada iyo noo geystay ceebta iyo anaga sawirka aanan waxba cunin waxa weeye meel ayaanu xafiis haweenweyne ayaanu lahayn oo siyaasad ka madax bannaan sidaa darteed xafiiska waxaan ceebta iyo anaga sawirka aanan waxba cunin waxa weeye meel ayaanu xafiis haweenweyne ayaanu lahayn oo siyaasad ka madax bannaan sidaa darteed xafiiska waxaanu buuxinay nin walba dad buu soo qortay nin walba qofka ciddii uu soo qortay ha soo ka keeno berri subax ayaa habeen habeenada ka mid nalagu yiri qof waliba dadkii intii uu soo qortay buu u yeedhay dabeen dadkii haddaanu isu nimi meeshi waxa naga soo baxday arrin siyaasadeed oo xisbiyada ka hadlaysa oo aanaan anagu shaqo ku lahayn aanaana u socon markaa taa waxaanu caddaynaynaa wax aanaan u soconnay ahayd aanan nahay dhammaan reer ceergaaba xisbiga wadani shaqana aanaan ku lahayn siciid muuse faarax saab t v ceerga